iyo ujeedadiisa iyo wixii sababay inuu shirkani noo qabso aw yimaado. Waad ogtihiin waddanka abaaraha ka dhacay, waxaa ka dhacay duufaano, dadkii wax wada lahaan jiray contributionka ayaa abaarihii ay kala fogeeyeen, way kala durkeen, hawlihii xoolo yaree ay ku tiirsanaayeen abaarihii hore, taasaa sababtay dadkan inay isku yimaadiin. In muddaa waxaan ku dadaalay dadkan sidii laysugu keeni lahaa beelaha Baabur Cili, shantayadii xumnood ee guddiga ahayd ee gandaha ahayd oo hogaaminaysay 54 xumnood, shirka ay guud ahaan waxay kusoo gabagabooday nabadgelyo. Waa shirka turxaan bixinta ee beelaha Baabur Cili. Waxa aan ku soo jirnay muddo badan, sida Jeef Caaqil ku sheegay, waxaanu ka koobannahay 5 xubnood oo dhowaan reerka loo sameeyey oo loo magacaabay oo turxaan bixin ay kaga tashanaysay aayaheeda iyo gaynaa caalamka in aan ka shiraynay dana hoogana ay mideeyaan wixii ummaddu ay ku leedahayna ay ka saafi gareeyaan wixii dhexdooda ku jira ee turxaanana inay saaraan. Alxamdulilaah, waa ku guulaysanay, Ilaahay baa mahadle. Waa maanta ina celi ur keliya iyo ujeeddo keliya iyo dhaqaale keliya iyo maamulka yuu leeyahay. Duulimaad kuma ahayn, cid baan ku duulaynaay, cid baan meel u tegaynaa, iyo cid baan wax ka qaadanaynaa ma ahayn shirkayagu. Waxay ahayd danaheeda, halkani wixii danaheeda ku jiray inay ka tashato lahaa, inay halkan ka qaadato oo ay ku turxaan bixiso shirkan lagu yidhaahdo magiciisa loo bixiyey horseed. Waa alxamdulillah, ilaahay noo suura geli. Ilaahay mahadi, waa gabagabo. Maanta waan soo xidhaynaa, waxaan ugu baaqaynaa beelaha dariska aan walaalanahay inaan nabad ku wada noolaano. Wixii turxaan bixin ee dhexdeeda yaalla inaan miiska wadahadal ku wada hadalno, inaan ka wada tashanno horumarka iyo danaha iyaga noo gaarka ah, aysan u wada noolan lahayn inaan ka tashanno. Baabur Cili dhexdeeduna way dhammaystay. Wixii dhexdeeda ayaa dhex yaallay waa mid nabadgelyo iyo ku dhammaysatay. Haddii la yidhaaho, waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay gacan ka geysato horumarka degmada, sida nabaad guurka, waxbarashada. Shirkan mid dowladda soo abaabushay maaha, mid xisbi soo abaabulay maaha, waa mid dadku ay dantooda kaga wada hadlayeen. 4 cishe halkaa fadhiyeen, waxay ku taliyeen oo ay noo sheegeen in ay go'aankoogu yahay 1, horumarka deegaankooga inay ka shaqeeyaan, nabad ku wada noolaansho inay ka shaqeeyaan, sababtoo ah ka mid baanu nahay deegaankii baanu nahay. Dowladdu waa teeni, dowlad martaan ku nahay maaha. Waan xasuusinaynaa un wixii naga dhiman. 1, waxay noogu daran waa wadooyin, waa wadooyin, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Waxaa arkaysaa barwaaqada rabaaniga halkaa taalla ee indhuhu arkayaan. Waxaanu ku codsanaynaa wasaaradda beeraha oo weliba lagu tiriyo ninka madaxda ka ree awdal inuu halkan maalgelin xoogle meel kasta uga kale u baadi doono. Beeshu halkan ay iskugu timiday, waxay dhaqankii iyo meesha joogay danaha reerka ayaa lagaga tashanayay. Haddaan mas-uuliyiintii iyo raggii dhulka laga doortay iyo siyaasiyiintii aanu nahayna, waxaanu soo eegaynay sida xaaladuhu yihiin, sida deegaanku uu yahay, ayaxba jira isaga laftiisu, sida uu dhulka u saameeyey, garbooyinka jeexjeexmay, iyo sida waxbarashada iyo dhulka sida ay yihiin. Shirkani waa sida loo sheegay, waxa ka soo sheekeeyo odayada dhaqanka. Meeshani waxay degantahay 4 degmo ee ka koobaya gobolkii awdal loona jiray, oo iskaa kala timiday, waxayna soo gaadhay halkan wixii laga akhriyey. Imankana anigu waxaan ugu yimiday ahay sidaabaa waxa iyaga ku soo gabagabaynay. Meel fiican bay maraysaa dadka jaarka iyo maxaan kule caalamka. Waxaan u sheegaynaa, waxaan kaga soo taliyey, waxa hadalkaa laga sheegay weeye, waa nabad, waa nabad, waa nabad iyo horumar. Weydaha horseed wuxuu soo saaray baaq qodobka 1-aad ah in uu ilaaliyo jiritaanka Somaliland iyo nabadgelyadeeda. 2, shirweynu wuxuu taageersan yahay oo soo saaray nabadda iyo wada noolaashiyaha beelaha ay beesha Baabur Cili ood wadaagta yihiin. 3, shirweynaha beelaha Baabur Cili horseed waxa uu
soo saaray go'aanka saddexaad oo ah ilaalinta midnimada beelaha Bahaar Cali. Qodobka afraad, shirweynaha beelaha Bahaar Cali horseed wuxuu soo go'aamiyay in la horumariyo oo la ilaaliyo deegaanka oo laga ilaaliyo nabaadguurka. Xukuumadda Soomaaliland waxa ugu baaqaya inay gacantooda ka geystaan oo ka qayb qaataan nabaadguurka iyo dhulka ay ka dilaaceen boholuhu iyo ilaalinta dhirta iyo dhirta dabiiciga ah Ilaahay oo beeray oo dhulkani qaniga ku yahay. Shan, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan beelaha Soomaaliland wada dega nabadgelyo. Qodobka lixaad, shirweynaha beelaha Bahaar Cali ee horseed wuxuu taageerayaa ilaalinta nabadgelyada dhammaan wadamada sida Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliland iyo wadamada jaarka nahay ee kalaba iyo badaha iyo dhinac walba in uu ilaaliyo nabadgelyada ayuu taageerayaa.